بسم الله الرحمن الرحيم ورمرتيات قلها وضتشي قرنك الصومالية دي دورشوينك قلها وضتشي قرنك الصومالية وحيشير السبي مادين سدح دي إلى سقالك جنايو لبقن لبي لبعتنك مقالة مقدشو شركة سوى يجدد سواهيد إن لقود ما يسترو قضبدي إياه برايدي لقود غاري شركة أفري لبعتنك أغوست لبقن كوي لبعتنك وعانا شركة دومين رئيس الوزراء حكومة جمهورية فدرال الصومالية مدنة جدار محمد حسين روبلي iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamed Maxmuud golaha wada tashiga qaranka waxaa kaloo ay kulan wada tashi ah marti qaadeen xubnaha mataliya midowga musharaxiinta bulshada rayidka iyo haweenka iyo beesha caalamka shirka golaha wada tashiga qaranka ayaa looga hadlay hagaajinta hufnaanta doorashada dhameystirka doorashada golaha shacabka waqtiyeynta dhameystirka doorashada golaha shacabka xaqiijinta amniga doorashada iyo warbixinta xaaladda guud ee siyaasadda amniga iyo abaaraha si waafaqsan heshiiskii doorashooyinkii 17-kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1 Oktoobar 2020 iyo 24-kii Agoosto 2020 golaha wada tashiga qaranka iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray waxay go'aamiyeen ama gudoomiyeen qodobada soo socda. Ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. Labo, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee SEED waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. Saddex, guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, 1 Oktoobar 2020 iyo 27-kii May 2020 iyo 22-kii Agoosto 2020 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9-kii Janaayo 2020. Afar, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Shan, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. Lix, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh lagamana faragelin karo. Toddobo, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii abraacyadii doorashooyinka. Sideed, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. Sagaal, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. Toban, golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyadii hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda inay baal martana waa in lagula xisaabtamaa. 11, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, golaha wada tashiga qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan. 12, golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa guddiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. 13, musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaar ah loo xiro kursi doorasho. 14, waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. 15, ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka, khidmadda waraaqaha dambila'aanta iyo wixii kale ee khidma ahaa. 16,
ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. 17 AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya. 18 doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15 ilaa iyo 25 Febraayo. Wabillaahi toofiiq. Dhammaad.